Bismillah. Assalamu alaikum. Waxaan barnayna model tambot. Model tambot ayaan barnayna. Miskan waxa la model tambot. Wuxuu ka kooban yahay wadooyinka aan isticmaalno dhan in Kenya and East Africa wadooyinka baad isticmaalno. Marka model tambotka hoos waxaa ku qoran Zakhan driving school. Tan waa advertisement maahan miskan magaciisa. Miskan magaciisa waxa la model tambot. Model tambotka marka wuxuu ka kooban yahay wadooyin. Model tambor wuxuu ka kooban yahay wadooyin roundabout bakima wuxuu leeyahay marka wadooyinka roundabout wadooyin galaan roundabout wadooyinka baxaan wuxuu leeyahay bakima laba bakin oo kale ah bakinka lacagta iyo bakinka lacag la'aanta marka waxaa rabnaa maanta inaan fahmno model tamborkan miskan hor yaala wuxuu yahay isagu loo isticmaalo bismillaah marka waxaan ka bilaabaynaa model tamborka roundaboutka sidiisaba roundaboutkan model tamborka ku yaalo waxaa gasha afar waddana way ka baxdaa afarta wadda gasha waxa waay guwaan tan way gasha roundaboutka way soo gasha kanna roundaboutku soo galaa waddadan tanna waddada ay soo gasha roundaboutka likewise tanna wuu soo galaa marka waxaan fahmnay meeshan roundaboutkan afarta wadda guwaan 2 3 4 inay soo gashay roundaboutka waxaa kaloo jira marka afar waddo ka bixisa roundaboutka afarta waddo ka bixisa waxa waay 1 2 2 iyo waxaa kaloo ka baxaya tan lay kusoo baxay roundaboutka 3 iyo 4 roundaboutka 8 ka baxay marka roundaboutku waxaan fahmnay afar waddo inay gasho afar waddana inay ka baxeen marka waddooyinka roundaboutku galayaan iyo waddooyinka roundaboutka la baxayaan laba qayb ayay u kala baxeen laba nooc ayaa la kala lahaa waddadan waxaa la major road waddada highway weyn waddadan waxaa la minor road waddada yar oo minor roadka xaafadaha kasoo baxda waddadan weynna sida waxaa waa mid dara aviation bus highway dika subha highway oo kale to waddooyinka weyn waa marka waddadan yar iyo waddada weyn waddadan yar iyo waddadan weyn waxay ku kala duwan yihiin laba shay waddadan yar waxay tagtaa degrees ka roundaboutka ilaa 270 degrees waddada yar waddadan weynna waxay tagtaa ilaa 360 degrees koo midaas way ku kala duwan yihiin waxaa kale oo ay ku kala duwan yihiin waxa waay waddadan yar waxay leedahay 3 lane 1 2 3 saddex lane ayay ka kooban tahay waddadan weynna waxay ka kooban tahay 1 2 3 4 afar lane ayay ka kooban tahay 1 2 3 4 afar lane ayay ka kooban tahay 1 2 3 saddex lane ayay ka kooban tahay marka hadii uu dhaho farqiga u dhexeeya waa maxay main roadka iyo major roadka waxaad haysaa laba shay ayay ku kala duwan yihiin one waxa waa degrees ka roundaboutku main road ku wareegsanayo waa 270 degrees while major roadka degrees ku roundabout ku wareegsanayo ay tahay 360 degrees waxaa kale oo ay ku kala duwan yihiin degrees ka oo isticmaalay roundaboutka waxaa kale oo ay ku kala duwan yihiin waddooyinka lemankooda 1 2 3 iyo 1 2 3 4 afar lane iyo 3 lane waxaad haysaa main road it has 3 lane road while major road in main road it has 3 lane road while major road it has 4 lane road the other one waxay ku kala duwan degrees ka main road it has it will go 270 degrees while major road 360 degrees marka waa fahmnaa filaya wadooyinka roundaboutka inay afar wado gashay roundaboutka afar wadana ay ka baxday waxaa kaloo nuuxiyay roundaboutka wadooyinka galaan laba wado inaan kala bixinay laba shay laba wado inaan kala bixin laba qayb qaybtan oo minor road aan ugu yeernay iyo qaybtaas oo major road aan ugu yeernay minor roadka marka waxaan ogaanay in iyo major roadka ay laba shay ku kala duwan yihiin oo ahayd tan waxay tegaysaa 270 degrees wareegsiga taasna waxay tegaysaa 360 degrees wareegsiga waxaa kale oo ay ku kala duwan yihiin aan raadnay lenka kow laba saddex saddex len bay leedahay waddadan yar oo main roadka aan ugu yeerino major roadkana waxay leedahay 1 2 3 4 afar len ayay leedahay waxaa rabnaa markii inaan ogaano waddooyinkan waa maxay waxaan dhashdhashtan badan waxyaalaha aan arkay dhashdhashtan haddaad aragto waxa waay waxaan loo ogol yahay laba shay continuous line iyo broken lines ayaa la kala lahaa continuous line waa linkan dheer broken lines broken linkan waa linkan jidaban linkan jidaban waxaan loo ogol yahay mar alla markaan marayno inaan overtaking ku samayn karno gaari aan passi karno oo gaari aan socday orday inaan hormari karno iyo waxaa kaloo naloo ogolahay inaan waddada changing lane ku samayn karno waddadan ku bedelan karno waddadan ku bedelan karno anagoo isticmaalayno faraajada indicator lights aanu isticmaalayno waddadan bedelan karna waddadan ku bedelan karna dhashdhashta marka ay tahay waxaan loo galay laba shay labada shay oo ah inaan waddada ku kala bedelan karno gawaarida iyo inaan overtaking ku samayn karno aan gaari gaari kale ku baasi karno waxaa kale oo jira marka continuous line-ka markuu dheer yahay labada shay oo dhanay dotted line oo broken lines iyo continuous line-ka waxay ku leedahay labada shayba intaan ku sheegnay mamnuuc ay ka tahay
كونتينرز لينك مرنا كوم بدلين كرت لينك جواري جاري كوم بدلين كرت مانا أو فاتكين كرين كرت مواصلة على طول لينك يوديري كونتينرز لين وياي مركا وحان برني هذا أفر وضعينا كلا يسرع نبوتك أفر وضعينا يكب حسه جواري ده ودوين كرا كلا يان يودوين سوى كرا بحيان إن شاء الله 10 كين 10 في حجوا أيام سبعة موسى بنام دونا وحنا دار كيسان مشتاش تنه على مدى ربع حدود تقريبا 90 درجة 90 درجة أي و 70 درجة 270 درجة و 360 درجة أي كتر كوبين ما جوا هو كان وين أبا جاري مصاب لا حلا إن start 0 90 180 270 و 90 180 270 360 كلا 360 درجة أي وريسنا على الربط كده مرجع 10 كين 10 في حجوا أيام كبرنا هنا على الربط كنا من الجميع إن شاء الله سلام عليكم.